madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi kadib markii uu codkiisa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ka dhiibtay xarunta hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland ee caasimadda Hargeysa waxa uu booqday goobo kala duwan ee degmooyinka caasimadda Hargeysa oo shacabiga caasimadda ku dhaqani ay codkooda ka dhiibanayeen iyagoo soo xulanaya xildhibaanada wakiilka uga noqonaya golaha sharci dejinta iyo mudanayaasha ku metelaya golayaasha deegaanka goobahaasoo ay ka mid ahaayeen degmooyinka caasimadda Hargeysa goobaha ku yaala ee dadku codkooda ay ka dhiibanayeen madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa goob goob u booqday goobaha shacabku ay safafka dhaadheer ugu jireen ee ay codkooda ku bixinayeen waxaanu kula dardaarmay inay nabad ku codeeyaan isla markaana ay si weyn uga qayb qaataan codeynta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland si Soomaaliland ay caalamka u tusto dimuqraadiyadda qaranka Soomaaliland ka hana qaaday iyo nabadda ay ku noolaanayso madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa shacabiga Soomaaliland u sharaxay qiimaha doorashooyinku iyo nabadgelyadu ay ugu fadhiday Soomaaliland iyo inay Soomaaliland guulo wax ku ool ka gaadhay kobcinta dimuqraadiyadda iyo adkeynta amniga guud ee qaranka Soomaaliland oo 30 sanadood u dambeeyay ay Soomaaliland ahayd qaran madax bannaan oo ka mid ah dowladaha dunida ka jira ردوان عيديد إسماعيل أكيد ورباهين تقارن كجمهورية دا سوماليلان عاصمة دا هرقيساء.